taageerayaasha xisbiga wadani ee degmooyinka gobolka Togdheer oo maalintii shalay ololaha doorashooyinka isugu soo baxay ayaa taageerayaasha xisbiga wadani ee deegaanada Shashacad, Shaaxid iyo Balcalanle iyo weliba deegaano tiro badan waxay muujiyeen cududda taageere baaxad leh ee ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee wadani, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiin sarsaro ka socota xisbiga wadani, iyagoona taageerayaasha xisbiga wadani ee deegaamada ku booriyey inay codkooda siiyaan xisbiga wadani. Nahay haddaanu reer Shaaxid noon ku celinayaa, waxaanu nahay xisbiga wadani oo xisbiga wadani oo taageeradiisa siinaya dadkan shacabka ee taageerayaasha wadani, waxba codkooda iyo sidooda waxa ula diyaar yihiin inay xisbiga wadani codkooda siiyaan. Maantana waxaan u soo dhoofnay xaaladda taagan abaartii u dambaysanay isweydiinaynaaye kulmihii xagu ku maqnaa kulmihii xagu ku maqnaa abaartii qolada codka uun idinka rabtay halkaa idinka dhaaftay waddada uun sii martee soo marta annagu ma dhaafnee qolada waddada sii martee soo marta ha dhegaysanina. Toddobadii sannadood ee lasoo dhaafay bay waxu qaban lahaayeen deegaankan iyo magaaladan. Maray inuu rumeeyo oo aynu ballanka aynu ballan qaadnay aynu rumayno si aynan ugu guban. Soo codkeena siin mayno cabdiraxmaan cabdilaahi ciroos oo siin mayno hadda ballan baynu qaadnay. Looma tilmaamo ninkaa weyne waxba looma sheego. Kuwii dhibaatadu ku dhacday baa tihiin, kuwii baahday baa tihiin, kuwii abaarowey baa tihiin, kuwii cayrowey baa tihiin, kuwii dhagaal laga fariistay baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaa waqtiga saxda ka faa'iidaystaan. Waxay abaartii noo soo gurma waayey, markii subanka noo soo gurma waayey, xilli kastoo xaaladina haysato noo soo gurma waayey, berigina wayda subanka nugu dhacay magaalada Kaloor u qabsaday xirsi Cali Xaaji Xasan, dadka xanuunsanaya calaa qof ayuu waxa weeye kalluunka iyo waxa weeyaan waxa loo yaqaano sarooboyinka nafaqada iyo kuwa calool joojinta waxa weeye qof ugu dhiibayey. Ilaahay saa iyo khayr haka siiyo miisaanka xasanaadka la hawsaaro. Nin kabtiyana waayuhu marbuu kama dhasaaray kalmac iyo sanaag bari wadani looga kala guur karamaan haddaa riigagii uu ka qodayaaye koonaha buraan iyo taleex kobaha laascano aynabi kal iyo laab midnimo kama fogaadeena katafaqii ragguu tababaray iyo kaydkii noo yimi. codkiina soo wadana siini maysaan, korkiina soo badali maysaan. Waxaanu idiin sheegnay anagoo ka mid ah wafdi heer gool, waxaanu idiin sheegnay idinku bushaaraynaynaa kulmiya maanta inuu laalaabtay baanu idinku bushaaraynaynaa. Kulmiya waynu tijaabinay wadani soo codayn maysaan, wadani soo codayn maysaan. Soomaalidu waxay ku maamadaan in saaxiibada soo toosa waa kiisiyuun, kulmiya waa kiisiyuun. Horay u tijaabinay codku waa wadani. Guul baynu rajaynaynaa ka tirsan magaalada Shaaxid oo kuna qanci waayey siyaasaddii kulmiye markii horan la khalday oo afkaar khaldan iyo habqabiil lagu khalday markay xaqiiqdii arkeen ee nafti kanuule gaadhay go'aansaday. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.